labada casharro hore waxaan ku soo baranay bar jaarka iyo bay jaarka oo ah laba graf oo lagu summarize gareeyo calculical period risk-an. casharkan iyo casharka xiga waxaan ku eegi doonaa graphs loo isticmaalayagana in lagu summarize gareeyo scale period risk-an. casharka hore waxaan ku eegaynaa graphs-ka nooca loo histogramska. si aad histogram u samayso waxaad tegaysaa graph, graphs markaad tagto chart builder baad ka dooranaysaa. halkan gallery-ga ayaad kasoo dooranaysaa histogram. waxaa kuu soo baxaya noocyadii kala duwanaa histogram-ku uu kala baxay. kan kale waxaa lahaa single histogram. histogram-ku guud ahaan wuxuu kuu summarize karayaa distribution-ka single scale variable. dhaatada wuxuu summarize karayn karaa as count iyo frequency ama sidii percentage statistics ayaad kuu summarize karayn kartaa labada kala duwan. noocyadiisa kala duwani kan waa simple. kan waxaa lahaa start histogram oo wuxuu kusiinayaa additional drops on is up. tusaale ahaan haddaad doonayso inaad male iyo female aad u kala saarto waxaa weeye variablekaagna oo kale. kanoo kale waxaa weeye frequency polygon baa lahaa. wuxuuna histogram-ka simple histogram-ka ayuu la mid yahay. waxaa qolku kala duwan yahay waxaa weeye halkii bar graph elementka la isticmaali lahaa ayaa area graph elementkii la isticmaalay. intaasuu kala duwan yahay. kan waa pyramid oo pyramidku waxaa weeye waa kagu caansan ee aadka aad u taqaanaan oo hadda jeer lagu soo samarays gareeyo population data-da. marka tusaale ahaan population-ka wadamadii halka laga eegayo waxaad isticmaalaysaa pyramid saad u soo samarays garayso distribution-ka population-ka dadka waxa weeye wadankaa ku dhaq. hadda jeerna wuxuu u display gareeyaa values-ka data-da waa male iyo female oo back to back. marka waxa weeye haddii halka hoose ee population-ka dalkaasi uu dhalinyaro u badan yahay wuxuu u ekaadaa pyramid toosaba u ekaadaa waan ku magaca ka keenay. iminka waxaanu isticmaalaynaa kan sibalka labo siyood baan samayn karaa inaan daraagareeyo inaan rabalkii ku sameeyo aan daraagareeyo canvas geeyo. canvas-ka markaan geeyo halkan drop zone-kan access-ka waxaan ku soo daraagareynayaa variablekii aan doonayay inaan samarise gareeyo scale variablekayga ah. inta saacadoodee respondentska ay ku jiraan facebook-ga ayaan keeno. canvas-ku isbedelaya markaad variablka keento laakiin datada uu isticmaalaya maaha actual datadaadi ee waa mid random generated-a. halkaa histogram oo qul marka ay ku taallo way access-ka waxay u taagan tahay wuxuu kuu tusayaa frequency ahaan county buu kuu tusayaa. waad bedeli kartaa histogram percent waad ka dhigi kartaa tusaale ahaan oo hadhow percent buu kuu tusayaa markaad apply tirahdo halkan histogram percent ayuu noqonayaa. county-ga marka hore aynu qaadano markaa histogram aanu dhahdo kaa histogram baan ii markaad intaa samayso sidii caadiga ahayd waxaad ku darsan kartaa title aan dhahdo number four is pin to your facebook apply baan lahay okay baan runaya okay. markaan idhaahdo distribution-kii saasuu igu soo baxayaa sidaan hore kugu sheegay haddaanad dabbi ku ahayn waxwaad ka bedeli kartaa haddaan labalkii ku sameeyo tusaale ahaan miinkaas oo kale iyo waxaa uma baahni statistics-ka waan dhiirigelinayaa keyboardka iyo biid baan qaabanaya bariskan kalarkoodaan bedeli karaa oo tusaale ahaan waxaan ka dhigi karaa bariska kalarka aan ka dhigto inay kalabado kalarkaad jeceshahay apply aan lahdo data biinka oo kale iyada lafteeda waxwaad ka bedeli kartaa oo tusaale ahaan biinka markaynu tagno okay halkan custom aan idhaahdo number of interfaces iminku aamisa ko laba saddex afar shan lix toddoba siddeed sagaal aan ka dhigo seven abaar kaa ko laba saddex afar shan lix toddoba iminka ii noqday kuwan oo kale waxaan ka bedeli karaa haddaan u baahnay hadday noqoto hagii farta sayskiib okay hadday noqoto number formati okay hadday noqoto variablesk waxbaan ka bedeli karaa iminka halkaa ay frequency ka tahay. waxaan ka dhigi karaa percent waan ka dhigi karaa simbal inaan halkan kala soo baxay ku baxan tahay sorry halkan aan kala soo baxo way accessi oo percent aan lahdo apply aan lahdo firi percent miisu bedelay daatadeedina default kalarka miisu bedeshay agin kalarka aan u baahnay aan isku bedelo okay. saas waxa weeye waa sida histogramska aad u soo saari karto marka aad waxaad bedelayso bedesho ee sida aad ku qanacsan tahay uu kuu noqdo waxaad samayn kartaa inaad tembereed ahaan u seef garaysato si aad hadhow dib aad ugu isticmaasho simbalisa taasumayso fail baad tegaysaa safe chart tembereed baad leeday. markaa maxaad seef garaysanaysaa all settings aan dhahdo markaa iminka
أول سيلين كيسكي دولا سنة لايت هاي بيوسف كريني يا حلو أدو استعمال أوكي وحر وين أنا كنت تستعمال كاس كنت بكرة وايد ككرولن وان هوا كونتينيو من ذلك أوكي أنا أضع إنستغرام تمبليت إنستغرام تمبليت سيف بانغاي سيف لغا ترى دوحر دو ديب أياد هو استعمالي كرتا ومد بحني بحيك أذغاجسي إلى المرور بحجاجسي ما كان شغالة كأوستو أو دي سيور كان أياد تمبلي كيلي جرانيسا ساسو كوغوصو بحيا إنستغرام كي وحديني كرتا إن أد أباها تمرمر إن دل كان سيدان هو استعمالي فيسبوك أد أكا غيريسو تصالحان جنوبيس صراحة ما ادري في ما ابوك لا غير صوت سين تاوس منه جرافيك سكرين كنا قلنا تشاف دولار وحبي اسمه بدليان اكسبت قال لي اني ممكن تمام ما راح استعملنا ستارت انستغرام اي اسمعوا دول في اكس مان اوكي محل اوجرو جراينا كلاس كان كل دول وين اسينيا انا هو ريسبونس جندر وكا بلو جاي جرين كاسو ما ادري في ما كان لي اوكي ولا لا ما كان اوكي ترى هو كا ملك وحوي وبلوغا في ملك وحوي وجرينكا ساسي وصل الهيستوغرام هذا استعمالك التنوبيان